wax kasto nolosha ka soo wajaha kama adka hadana dad u siin aqbalka daradu is diibinood gacmaha taagin oo nadoodan way ga dhamaato aan waan is diibay kama adka aqabadu hadii naga waxa kaliya insaanka ka adig waa dhimashada intaana dhimanada ka adag nolosha wax kasto kalo ku soo mara waad ka adagtahay waad ka adagtahay marka macalin saciid waxaan su'aashi aan oo koobay jawaabteeda ka dhigayaa waxyaabahay badbaadiya waxaa ka mid ah tusaalayaasha waan arkay markaan yar weynaaday aan arkay dhallinyarteeda inay qaarna yaaceen ay baxsadeen ay badaha galeen ay qaarkood dhinteen ahaf oo long list saaxiibadee liis dheer oo saaxiibadeedii iga dhintee badda iga dhintaan ahaf long list oo saaxiibadeedii dhallinyartii aan isku faacahayneen sheeko wadaaga ahayneen dugsiga wada dhigi jirnay qur-aanka wada dhigan jirnay kubadda wada ciyaari jirnay oo drug addict wada noqdo oo xamagta nuugaya oo hadda dad aan la tirin karin That's it. I have it. لكن إلهي وحاني يقو قدري أو يقري إن مسكح ذي دي سيانا دون كوارك يا سحمان مركي سحمان سيدان اتشواب يا سحنات سيدان اتشواب يا سحنات I remember school كانوا اتشوغا ما هي لتشرين بريك ما هي لتشرين باينو هذي قونا كو دعلا سو كو دعلا رونت شاكو Yeah I'm proud أنا وان كوار ما Because حال كاسان كسور دقاقي ما دوين ماشان كسور دقاقي It was long meelad waad ag baahay doon kasoo dhaqaaq ya duruufa hadda dar kilahayd ku xadidayo ku oranayo war waxba ma tiid waxba ma noqon kartide adduunyadu waa lagu nool yahay mabaad noolid baadu saddex marxaladood bay nolosha ibn aadamku martaa waa survival inuu badbaado insaanku iyo inuu noolaado iyo inuu raaxaysto saddexdaas martaa badbaadadii baa nala dhibaxay iska daa inaan noolaano iyo inaan raaxaysano oo darajooyin kale aan gaadhno inaan badbaadno badbaadada waxaa ka mid ah inaad caafimaad qabto inaad cunadaad cunaysaa haysato inaad waxbarashadaad dhiganaysaa haysato meeshaad seexanaysaad haysato that security security guma hawn nabad ah xabaduna ka baqina cunood weydaa waa lack of security waa food security ma haysatid si markasada waxaa kaasan kasoo bilaabay And I'm glad when I nigga wa ramo wan ku faraxsan oo ku faanaya because anu meeshan jooga muhiim ma ama weena ta ma yarat laakin waxa muhiim halkan ka soo dhaqaaqay iyo waxaan sameeyaysan xaq aan u soo dhaqaa taas uma na doonayna inaan kula wadaago su'aasha macalin kuna taas uma daaray marka aanu xaqaas ka soo qaadno shit started from there the young boy school ka ku kadeedna ya laga wada fiican yahay maxaan ku anaga fariisay go'an jir wariya naga fariisay waxa waxa ma garanaysay su'aal buu ku weydiinay maxaan ku markaas aad mar markaysa fariisay buu ku anaga fariisay waa bal naga fariisay wariya ka jawaabay I've seen that maxaan ku igu carabiga wixii ugu oran jiray let me be clear why not clear in igu sheega maxaan ku igu carabiga wixii intuu ku ciyo su'aal ila qabay weydiinay ka waxa ka jawaab markaan garan waana baxbi oran jiray saaqad kaas oo meedan ba kala soo noqday fariin bax wuxuu doonayay inuu igu khasbo inaan aaminay inaan waxba qabsan karin wuxuu doonayay inuu igu khasbo inaan aamino inaanan waxba garanayn waan diiday laakiin I did not aan man class ka dhex kacay waxaan idhi macalin maya saad sheegaysa waa been ma ihi anu saaqid ama wax garan waayo ama waxaan garanayn ee waxaan garan waayo maadadaadu kaliya eeg imtixaanadeeda kale eeg maadada kale eeg biology eeg ingiriiska eeg xisaabta I'm good waan kaara boqol kaba waa been inaan saaqid ahaanu من أمين إيه معنا سو تقدر تدفع بيل سكول كلي جيري مركا وحن دي دي إن أنا أقبل الظروف هاي جي I did not accept ما أقبلين لقال حمان أركي ما أقبلين